بسم الله وكفى سلام الله عليكم إخيار كسر دوادا وحي جرى أردن وربهين SMC دتك السياسة دقات كأردن إياه حل الدنبواي لكن مرايكن كدو على سوء جيدا سيدان رجعين أيو أنجا جيف بينوت هاي حل السلاة الليلكة وحن ربا عوضا سياسة في الصوماليا الصومالي أردن وحي كجرى يدقال لذا كل إنان إذين عبره هدي إلهي أكرر النقطة. مركا دقينا نعم هي هدي أربطان قلن إبوك إنا سوق هذا تان وإلى في عنده. سدقن أيان ربا إنا عشر أقربه وضع جمانتا السياسة ماشة إيه مريس. مركا هدو هديهن وربا إضافي وحباق الدمي waxaa soo dhan meel iska dhig inta aan ka imaanayo hal isugu horta siyaasadda meeshaas ay maraysaa inta aan aniga ka imaanayo hal isugu yaa sidaas leh Hassan Sheikh Mahmoud villa Somalia waa lagu kala tagay villa Somalia nimanka jooga ma hayaan wax dokumenti ah oo dalka Somalia xaqiiqada sirtiisi hotel hamak bay ku socdaan ninkaan aad u jeedaan taliyaha ciidamada oo waa Yuusuf Raage qabiil ka dhig haddaad rabtid waxaad tiraahdaa waa nin ciise rati ah waxaad rabtid ku sheeg isaga la isku haystaa bedelkiisi mahad salaad iyo habar gidir waxay leeyihiin ninkaan hala bedelo iyo farxaan qaroole كدبنا تلياش عن بدلنا حسن شيخ محمود وحويرين كان ملا بدلاي نبا تعايل مو ويري مايا تعايل ماهن عبسي ويري دلك وحو كنوي هاي افجنبي حالد عيدا كمر كان كشاكايو واستعطاب صناعين عيدا مدهدا وحين تاقيين وذو واحد دين لبدلو وحان دورانين مالي لما هو بو سدح بلوت كدب عيدا مده الصوماليا مشاركو ده سند كان انت كدما ورقد دي فرماجة او صحيحي ايال العقد لغو سينايا هدي سند كان او لمادو مدح وينه هجوغة حدا حسن شيخ محمود ايال لغربا inuu warqad saxiixo bangiga adduunka uu ku tusaayo kabka uu u baahan yahay yacnii warqad saxiix lacag keen kaliya maahan adiga cashuuraa qaadataa dekadaad leedahay annaga waa ku kabaynaa marka farmaajo 80% ayuu la imaanayay ciidamada mushaarkooda iyo shaqaalaha dowladda adigana maxaad haysaa intaasan hayaa intaasan hal igu kabo waa inuu saxiixaa koontadana wax kuma jiro hawada lagu kala qaadanaya waa la qaanqaxaya waxba lama hayo marka haddii saddexda bilood ay dhamaato xasan ciidamadii mushaar uu waayo waxay ka dhigan tahay odowaha isagoo xilka qaaday oo kale haddii odowaha jagada ay ka qaadaan ciidamada lagama taabto odowaha waxaa ka go'an inay godoodaan cabsida godoodkaasi ayaana keentay xasan sheekh maxamuud in uu yiraahdo ma la bedeli karo odowaa iyo farxaan qaroole inay bedelaan way rabaan kulligood haddii la bedelo madaxtooyada soomaaliya militariga la wareegayo
oo hadaba militariga weerdiyeenay. Hassan Sheikh Maxamuud iyo Aadan Madobe iyagana way kala dhaqaaqeen. Maanta wixii dhexmaray Ilaahay uu og yahay. Roble waxaan dhihi lahaa Raysal Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Waarikow iyo Mahad Salaad way kala guureen. Xamse wuxuu yiri ninkaan argagixiso waayo. Tallaabo walba uu ku dhaqaaqayo fashilka degdega ee dowladdu keenaya, kuraastuu naga daadinaya, dowladnimada macnihii uu naga saaraya. Marka ninkan xawaaraha uu ku socdo isaga iyo fiqi waa isku hal qof. Mahad Salaad, Habargidir ma shaqaynayso. Aadan Madobe waddadii uu qaaday bay qaadeen. Cabdi Xaashi iyo Raysal Wasaaraha. Maantay Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya iyo Aadan Madobe guddoomiyaha baarlamaanka aad bay u wada hadleen. Waxay wada hadleen saakay kadib markii Mahad Salaad ciidamo Gafuur Duuban uu madaxtooyada keenay. Madaxtooyada haddaan sawiro waxaa amnigeeda suga militariga federaalka Soomaaliyeed. Shaqo kuma lahan, sirdoon ma soo geli karo. Markuu la soo galay Aadan Madobe waa uu ka xanaaqay. Wuxuu yiri hal askari oo sirdoona meeshan ma soo geli karo, mana soo gelin kartid, bannaanka bax. Mahad Salaad baa lagu yiri. Caradii ka dhalatay Xasan Sheekh Maxamuud maanta oo dhan taleefan ay ku hadlayeen. Aadan taa kuu ku qabtay qorshihii xalay ilaa shirkii caawa la rabay in la qabto, wixii oo dhan cagtuu mariyey. Wuxuu soo istaagay dalka anaa madaxweyne ka hadda. Taliyo xun ma mateli karo, ciidanna ma kala bedeli karo, baarlamaan shaqo kuma leh. Arrinta markay dhiida gaadhay, Xasan Sheekh Maxamuud Aadan Madobe tuugtuugay taleefanka. Wuxuu ku yiri arrintii ay safaraha ka bixin, intaan aniga ka imaanayo keliya ha la igu simo, igu sin Aadanow, intaan ka imaanayo bas igu sin. Aadan Madobe wuu dhagaystay, wuu dhuuxay warka, laakiin hal mar uu war iska soo jaray. Madaxweyne may maqlaysaa aniga ama imow ama ha imaanin, in korontada iyo biyaha la iga goosto yeeli maayo, yiri mana sugaayo taas, umana fadhiyo. Waxa meeshaan ka soo socdana waa sidaasi, ma ogolaanayo mana ogolaan doono, ama imow ama maqnow. Haddii adiga aad isdhiibtay oo lagu qabsaday, aniga ma ogoli inaan isdhiibo oo la iqabsado oo la imaamulo, ma ogoli. Aadan Madobe bartaasuu degay. Xasan Sheekh Maxamuud taleefankiisa ugu dambeeyay wuxuu ku qanciyey raalli noqo, intaan ka imaanaa igu sin, bahashayaysan laba qarxin. Because Aadan Madobe waxaa ka go'an haddii Mahad Salaad iyo Fiqi ay ciidamo la soo galaan madaxtooyada, in ilaaladiisu uu sanka xabadda ka geliyo, uu yiraahdo ka saara, anaa madaxweyne ka ah militariga uu yiraahdo xabad ha lagu rido. Qarax waay madaxtooyada, cawada way haawanaysaa, way foorinaysaa. Waxaan idiin sheegay cawada in 8 habeennimo madaxtooyada ay shir ku lahaayeen ballanta siday tahay saraakiisha, mar labaad uu rabay inuu baaro Mahad Salaad, laakiin shirkii laysuguma imaanin, xafladdii weyneyd laysuguma imaanin, waa la kala cararay. Sababtana waa maxay? Mahad Salaad waxaa looga yeeray goor maqribkii ku aadan xalane, safiirka Maraykanka miya, adiga mas-uuliyiinta Maraykanka u yeeray. Markuu ka soo baxay xalane, kadib safaaradda Kenya ayuu galay oo looga yeeray. Inahaasi laba qodob ayaa yaala.
محمد حسين روبلي او لو هيستو دعوه محكمتنا كينيا لوغو سارايو و عبد الوهاب ددكيسو اي دهين دولتو وحان كا عودسانينا نين كان انو سان دلكا كبخين يدون لا محكمدينين ددكا كلي عدالاد ربا او كاتيرسانايانا ان كينيا حقودا لوغا قادو هدبا كيس كلي او ددكا اناي اوغين ايا جيرا لعقتي امريكا صوماليدا اي دعدي قبيلات كبدن اي صوماليدا اي كجرين لبدا بقول اي كتا كمليين لباتن اي لبنن وهبر قدير با كجرتي ددكا لعقتا دعاي روبلي اي مهد سلاد ددكا سي لعقتا دعاي هبر قدير قيب كميد اه قريو اي كاقتين كينيا اي يغو وكيل اوغا اهايين سبر لوغوين كودانا اي هايين امريكان شلن كيسي مسوق ماسوق لوغو قاتاي ودبا قلع ودبين مركا سردونكو حولاي هاي لعاكتي مريكن كان لغا صور دعاي هبر قدير اي صور دعاي قريهي كينيا لغا دستاي سبر لوغوين كودا ايا روبلي اي مهد سلاد اي كلا هايين تاوا ميت سفارد كينيا ايو حالاني لوغو ييري قدب كاللبادنا ارينتا روبلي اي اي دونيين ان اي معنيه ان لغالا حدلو اما معنيه او كلا حدلو سفارد مركا ارينتا ويسو عكرانتاي فيلادينا عاو جوغو واي مهد سلاد ادن مدوبي مركي اي مهد سلاد حبادة اي كاقالي mahad ciidamadiisi ma joogi karaan madaxtooyada la yiri meeshan waa xarun dawladeed xasan sheekh iyo cali balcad iyo abshir buqari arinta si kasta ay u xalin waayeen inta aan ka imaaneyn kaliya nagu sima ay noqotay oo mahad isagoo caraysan u tagay shirkii uu dhici waayay caawa hubiyaal uu ku soo tuuray madaxtooyada hareeraheeda hubiyaal